كدب كلن بلارن او مغالدة مقدشو مانتا اي كوية شنو غانكا او رادة صحافة دا سوماليهد اي كلا اه SJS سوما فسوج ايو سيمها ايا وحا اي اد وغا سهرجي سانكو عانكي كسو بحاي وزارة دا ورفافينتا اي لوغا جوجي اي ورباهينتا وراركا اللي حريرا الشباب ورصحافة دا اي سو سارن SJS سوما فسوج ايو سيمها او قيب اي كاهايين قار كميدا ورياشا مغالدة مقدشو ايا لغوشي اغين قو عانكي كسو بحاي وزارة دا ورفافينتا وياهي مت شرعي دا ra oo lagu degdegay ogyaha ururka saxafiyinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalla Muumin oo warbaahinta u akhriyay war saxafadeedka ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta ay kaliyad gaartay go'aan laga talagelin ururada saxafada Soomaaliyeed markaana uu yahay mid sharci darro ah oo xadidaya xurriyadda hadalka iyo tan saxafada waxana uu sheegay in go'aan kasta oo kasoo baxa wasaaradda warfaafinta uu yahay mid amni darro u keenaya warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa banaann waxana ugu baaqay wasaaradda warfaafinta in go'aankaasi ay dib u eegis ay ku sameeyaan ayna ilaaliso xuquuqda wariyasha Soomaaliyeed iyadoo aan ogsoonahay in dagaalka socda ee u dhaxaya ciidamada dawladda federaalka iyo Al-Shabaab laga yaabo inuu dhaliyay walaac joogta oo la xiriira isticmaalka baraha bulshada oo loo isticmaali karo dacaayado waxaan haddana ka walaacsanahay tallaabooyinka cusub ee ku jira wareegtadii dawladdu soo saartay sabtidii oo aan lagala tashan haba yaraatee daneeyayaasha iyo saamilayda warbaahinta Soomaaliyeed waxaanan ka walaacsanahay inay suuragal tahay in si aan macquul ahayn loo xadidi doono xurriyadda saxaafadda ee sharciga ah ee dalkan marka ugu horeysa wareegtada dawladdu oo ay ku jireen erayo maldahan oo aan qeexnayn waxaa laga yaabaa inay dhaliso xannibaad la xannibo awooddii ay saxafiyiintu u lahaayeen inay si xor ah u tabiyaan howlgallada socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab waxaa kale oo laga yaabaa in dadweynaha Soomaaliyeed laga xadido helitaanka macluumaadka la xiriira howlgallada amni ee jira sida uu dhigayo sharciga caalamiga oo meeshan aan idinkugu sheegayo xaqa helista xogta iyo xaqa hadalka waxaa lagu soo rogi karaa xadidaad keliya haddii la helo shuruudo dhowr ah kow waa in shuruuddaasi ay tahay mid sharci ku fadhiso sharciguna waa inuu yahay mid marka horeba loo dejiyey hannaan cadaalad ah oo u oggolaanaya in dadku ay u dhaqmaan ama ay ugu dhaqmaan si macquul ah oo ay awoodi karaan labo xayiraad waxay imaan kartaa mid sharcigu ogol yahay waa inay tahay marka horeba inay isu dheelitiran tahay lagama maarmaanna ay tahay saddex haddii ujeeddadu tahay ilaalinta danaha guud ee cayiman sida amniga qaranka caafimaadka dadweynaha iyo anshaxa ama sumcad cid lagu ilaalinayo waa inay jirtaa habraacyo ka ilaalinaya xadgudubka xayiraadahaas oo ay ku jiraan in la helo habraac looga dacwoon karo oo hay-ad madax bannaani ay fulinayso oo leh nooc dib u eegis garsoor taas oo aanay ku jirin go'aankii wasaaraddu ay soo saartay haddaba xayiraad kasta oo aan soo marin qodobadan waxay jebinaysaa xorriyadda qowlka xitaa haddii aysan wax ciqaaba ka dhalanayn waxaan sidaas darteed annagoo dhammaan cuskanayna qodobada sharciga ah ee dastuurka iyo qawaaniinta caalamiga ah ku baaqayna arrimaha soo socda wasaaradda warfaafinta waa inay dib u eegis ku sameyso awaamiirta ay soo saartay sabtida isla markaan ay xaqiijiso in aan la xadidin marnaba xuquuqda saxafiyiinta iyo xorriyadda saxaafadda ee sharcigu yahay ee sharcigu ogol yahay waxaan ugu baaqayna xukuumadda inay xaqiijiso in la ixtiraamo la ilaaliyo lana horumariyo xorriyadda hadalka xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda saxafiyiinta Soomaaliyeed dawladdu waa inay ka feejignaataa inay dembi ka dhigto ama u aragto saxaafadda iyo ku shaqaysigeeda iyo amniga saxafiyiinta oo aan ciyaar geli karin taas beddelkeeda waxaan ku dhiirigelinaynaa dawladdu inay dib u eegto wax ka beddo sharciga saxaafadda sharcigaas waxaa ku jira qodobo badan oo ka hor imaanaya xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda ay leeyihiin saxafiyiinta waxaan annagu dhinaceena ballan qaadaynaa in ka qaybgalka dib u eegista sharciga saxaafadda aan ku darno talooyin si loo saxo laakiin marnaba ma yeelayno in sharciga saxaafadda ma marsiiyo in looga dhigto in qawaaniin iyo qodobo qof intuu iska qorqortay uu soo saaro keligiis kuna dhawaaqo noogana dhigo dikreete ama sharci waddanka ka shaqeeya taas marnaba ma yeelayno waxaana ka digaynaa amniga saxafiyiinta oo awalba khatar ku jiray in mar kale khatar la geliyo yaan lagu ciyaarin haddaad adigu baawur bullet proof wadatid haddaad ciidan wadatid saxafiyiintan ma haystaan intaasba ma haystaan
أمني جينا أي أمني صحفيين تقترها جيلني وما سنت. إلياس داود حسن ستار تي في مقدشو. كفرحي إل كاجا صحبت هذا يقرب ضعضة. ولسودك أبك ذهب شيل سيات سفدود لعجو قدرتو. مرك أدلسودك تو أبليكيشن كذهب شيل إل لعك دريسو. استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إي أدلعك دريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايديها جمالية ديت.